ورشد soo saartay daamirko ku taala xaydaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa caawa fiidki dabka kacay waxana ka dhashay khasaare maaliyadeed ciidamada dabdamiska ayaa u gurmaday si ay u baxtiyaan dabkaasi taliyaha ciidamada dabdamiska Soomaaliland Ahmed Sawaaxili ayaa telefishanka Hoonkeebal waxa uu uga warramay khasaaraha ka dhashay dabkaasi Hoonkeebal si fiican baan idinku mahadinayna gurmatan aad nala soo gurmateen dabkan saad aragtaanba wuxuu ahaa dab foostooyin daamura markaan soo socday dalcada airport-ka ayaa kulkiisi iyo ololkiisi halkaas aan ku arkinay marka dab aad u weyn buuha ilaa 100 foosta meesha dabku qabsaday markaasoo kale markaanu nimid waanu miisaanay assessment ku sameynay qiimeyn ku sameynay waxaan ogaanay in dab laxaad badan inuu meesha ka socdo meeshuna waa masalle hawaduna aad bay farbadeed waxaanu sameynay waxa la yiraahdo full turn out oo gurmadka oo dhan marka ciidankii caawa ku jiray iyo ciidankii aroorta ku jiray iyo baabuurtii oo dhammaan isku keenay dawadinka arkaa markiiba gurmad baan sameynay waanu ka adkaan inkastoo dabka daamurka qabsaday ama dareere qabsadaba uu maxaa kulkiisu uu gaaro 500 digrii uu gaaro marka waxaan ka adkaanay driver baan ku isticmaalnay waxaan ka adkaanay fumar ku isticmaalnay ciidamadeena tababaran oo tahay markii saddexaad aan dabkan baqtiino warshada waxba ubay gudbin warshada waan ka hor joogsanay in dabkaasi uu ka tago maxaa foostooyinka oo meelaha kale gaar warshadu waa nabadgelyo maxaa ladhahdaa daamurkii foosay gubtay iguna waa nabadgelinay duqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ciidid Soltelko oo isaguna gaaray goobta dabku uu ka kacay ayaa la hadlay telefishanka Hoonkeebal waxaan halkan uga mahadcelinayaa ciidanka Bleyska iyo ciidanka dabdamiska oo labaduba hawl adag ka qabtay sidaa uu sheegay suldaanku daamuka ayaa ayuu dab qabsaday dadna olol badan baa isla kacay saasa dabdamiskii ugu soo gumadeen run ahaantii dee markaad magaalada joogto waxaad moodaysay ololka in dee warshadoo dhan ay gubanayso gubadka ugu badanee dee ciidanka Bleyska saada kasaan dee ilaa afar saldhig baa jooga iyo dabdamiskii oo dhan gaadiidkiisiina uu jooga saasoo lagu soo gumaday ganacsadaha warshada Suldaan Cumaaniya ayaa u mahadceliyay ciidamada dabdamiska iyo mas'uuliyiinta dawladda hoose ee u soo gurmaday aad baan ugu mahadcelinayaa ciidanka dabdamiska iyo ciidamada booliska sida si degdeg ah u yimi oo maayorka isagoo shaqo kale mahadcelintiisu way ka weyn tahay waayo isla markii anigayga oo narkaa iga soo horreeyay maayorka mar baan wada nimi inaa meesha yimaado aad baan ugu mahadcelinayaa isaga sida uu la socday iyo xaaladda intii horena uu lambarkayga soo garaacayay anigaan u soo socda aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa gudigood iyo shacabka mandaqada degan ee gudigood igoo noo soo wada gurmaday oo qof loo doonayo ka qayb galo sida uu baqtiin lahaa noola baqtiin lahaa aad baan mahadsan iyo shaqaalaha iyaguba warshadan ayaa waxay ku taallaa xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaana garoonka xilliga dabku kacayay ku sugnaa gaadiidka dabdamiska ee garoonka oo aan ka qayb qaadan xasan galayd wararka Hoonkeebal Hargeysa